halka siyaasadda ciidamada RRA injineer Cali Aadan Cali wali warsadaane ee unfadaane ogaana garaadka siyaasadeed ciidamada RRA ee hadafkii aan dagaalamayaa in iyo ogin iyo meel ay wacyo heer wacyo siyaasadeed heerka maro waa maasantahay ciidanka RRA waxaa si wacan loo siiyay koorso military iyo orientation ku filan ma garanaysaa ummadoodii iyo waxay hadafka ay u socdaan si ay u gartaan waxaa aad iyo aad loogu xaqdiray la socodka xaaladda adduunka maanta socdo gaar ahaan geeska afrika ka gaar ahaan soomaaliya dhaqdhaqaaqyada ka jira iyo ujeedka laga leeyahay ayaa si fiican loogu xaqdiray kaadiriyaal badan baa ku jira loo tababaray duruusta maalin waliba ay qaataan duruus siyaasadeedna way qaataan tii ciidamada waxa dheeraadka ugu ah tan siyaasadeed maxaa yeelay ciidanku markii ay xoreeyaan deegaanka waxay qaabilaan shacbiweynihii maanta waxaad ka garan kartaa in raashinkii iyagu ay lahaayeen baydhabo ummaddii ka soo qaxday geedahan hoostooda ku jirta shoodii bisanga ah la siinayay ciidanka budo ah in ay nus siiyaan walaalahooda meesha ku cadiban taas waxaad ka garan kartaa in ay siyaasaddu xaggeedu ay ka hufan yihiin garteenna ujeedka ay leeyihiin ee waxay meesha u joogaan sidaas ayaanu kula socodsiinaynaa dhanka siyaasadeed aad iyo aad ayaa ma garanaysaa loogu kalsoonaan karayaa degmo kasta iyo meel kasta ay tagaan dagaalka keliya iyadoon ahayn dhanka siyaasadda gudaha deegaankoodii digil imrifla in dalkoodii uu yahay oo niman dhul doon ah ay haystaan in ay ka fuqsan doonaan dabadeedna federaal ma garanaysaa in federal administration of digil and mrifle ay higsanayaan sidaasna aad iyo aad bay ma garanaysaa maskaxdooda ugu jirtaa kuwa aan sidaa garanaynin waxaan filaynaa insha allaahu in aanu u tegi doonno oy iyagana u sheegi doonaan tan kale aan ku wareysanayo waxay tahay maadaama maaragtay aan arkayn maaragtay in meeshan ragga u badan yahay haweenkii wacyigooda maaragtay haa haweenku waxa weeye lafdhabarka bulshada RRA maxaa yeelay haweenku ciidamada waxaa kaga jiraan dhinaca qoryaha waaweyn madaaficda dhakhaatiirta iyo haweenka gurmadka la yidhaahdo ayaa jira haatana howlo gaar ah ayay ma garanaysaa ku laablaaban yihiin saasaad ogaanaysaa haweenkuna qaybtooda laxaadka leh RRA maanta haweenku qayb liwax bay ka qaateen run ahaanti waxaa jirtaa guddiga haweenka la yidhaahdo guddigaasu waxay mar weliba taag ku leeyaan inkastoo tabartu ay iska yar tahay ciidamadoodii kan dhaawacma kan baahda iyo kan jirin kii wax u baahanba inay taag ku leeyaan ayay diyaar u yihiin runtii wax kaalin aan la iloobi karin waay kaalintaas haweenka